halkan waa goob aad u qurux badan oo loo soo dalxiis tago. Waxay ku taalaa xarunta dugsi sare ee degmada Xudura, gaar ahaan xaafadda Horseed. Dhowaan ayaa la hirgeliyey, waxaa aad loo soo camiraa maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee goobaha waxbarashada fasax yihiin. Waxaa ku kulma bulshada qaybaheeda kala duwan oo u imaada damaashaad iyo inay waqti la qaataan asxaabtooda oo sawiro xusuus lehna la galaan. Dadka goobtan soo booqda waxay u badan yihiin dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isugu jira, iyo waalidiin caruurtooda la socdaan. Goobta waxaa ku sugan sawir qaadayaal dhalinyarada aad ugu mashquulsan yihiin dhaqaalena ka sameeya sawirada ay ka qaadaan dadka xaruntan imaada. Dhinacyada markaad fiiriso, goob walba waxaa taagan dhalinyaro labisan oo sawiro la gelaya asxaabtooda. Intii aan ku sugnaa goobtan oo bulshada reer Xudur u arka meel ku habboon dalxiis iyo damaashaad, waxaan la kulmay qaar ka mid a dhalinyarada u soo damaashaad tagay iyo sawir qaadayaasha oo xilligaas ku howlanaa xirfadooda shaqo. Magacay waxaa allah raxmaan Nuur Maxamed, waxaan joogaa Xudur. Waxaan maanta dalxiis u imaaday meesha magaaladana ugu qurux badan, ma fahanta marka halkan aan magaranaysa asxaabta iyo magaranaysa fahmilka intaba aan magala ka qaraxaysanayna oo magaranaysa ayaan saa usoo fiirinay saas un imaada halkan. Kolley meelo badan baa jiri jiray, laakiin hadda halkan baa ugu haysata, waa meesha ugu shidan keligeed. Sawir baan u imaaday magaranaysa barnaamijka qaybanka oka iin mubaarak. Magacay waliba Cabdi Fatax Maxamed Mukhtar oo ka nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Id may baantun ku hambaleeyay bulshooyinta ka dhagan Soomaali, gaar ahaan muslimiinta meel kasto iyo ruugan. Waliba lahaa iid mubaarak, taqabbalallahu minna wa minkum saalixa alacmaal. Runtii meelan aad aragahayd mayb waa meel dalxiiska unkooya dalxiis lanka kooyu oo bulshadan aad aragahayd iyo kaamirmaanadan mayb waa dad oo sabir ha doonay oo dalxiiskii oo sabirkii oo iid ankooyan farxadiya. Runtii mayb waa meelina meel oo sabir lanka tiri galay, mis haytina meel oo iskool ew baahada deegaanku ku jarta dartii ankooyan meel oo intuku qurux badan lan aragaan. Runtii eedii eedaan mahadsantiin sidiisin hambogateen SNTV inaan ku mahadnagaana sida quruxda badan hambogadii oo baahida bulshada kula qayb qaadadaw agudbiyowsho iyo banaanka hasaarooshoba. Asalaamu calaykum. Salaanka bacda meelan may ballankooy hanso oo isiinba dareema haytaan kaamirooyinka iyo kaamirmaanada iyo antrogisan ku dareema haytaan may buuhan sabar meeli keliya oo maybo waana magaalada aan ka haboon intii oo ehelada qaraabada asxaabta haddii sabar la kuuqaada meeli keliya oo aan ka haboon waana maybo waa erfaday haddii oo meelan la maalgalada fadantii meel faylla oo walnu ku helaa intii nagada fadi idan maasintiin siin maadaama aan booqateen. Magaalada Xudur muddo badan ayay go'doon ku jirtaa, haddana bulshadeeda isma dhiibin ee waxay u dhabar adeegeen culays kasta oo la saaro. Waa dad isku tashatay, waxay la mid yihiin degmooyinka kale ee dalka. Hase yeeshee, degmada Xudur waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Iyadoo sidaa tahay, dhanka kale markaan ka fiirino waxaa ka jira horumaro dhinaca arrimaha bulshada oo degmada ku tallaabsanayso, kulana tartami karto degmooyinka kale ee dalka oo wadooyinkooda furan yihiin. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada madaxda Bakool, Xudur.